magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka socda howlo la xiriira shahaada siinta mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka soomaaliya ee labada aqal ee dooran iyadoona arrintan ay ku howlan yihiin qayb ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu fadhigoodu yahay magaalada muqdisho ee caasimada dalka waxaana arrintan aada u kala qaybsan guddiga iyo daneeyayaasha siyaasadda soomaaliya guddoomiye ku-xogeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu baaq u diray xildhibaanada aan isdiiwaangelin inay imaadaan goobta ay shaqada ka socoto koonfur galbeed ayaa boob cod ku sheegtay waxa ay wadaan guddiga doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya waxaana maqan xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka oo aan weli qaadan shahaadada waxaa weli xarunta guddiga fiid airport hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee labada aqal taasoo tirada guud ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane waxaa shahaada bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo taasoo loo mudanaa 14-ka bishan sida guddigu hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu ilaahay idmo qabanqaabadaasi u diyaar garowgaas ayaa lagu jiraa waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyadooda ay u gutaan runtii xildhibaan soo gaar xarunta shahaadadaada qaado mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imow xarunta shahaadadaada qaado ee dhikarkaada qaado u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo digriya cusmaan cabdidigriya soomaali waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya